shirweynaha afraad ee xisbiga talada dalka Soomaaliland hayay kulmiye oo saddexdii cishe ee u dambeeyay ka socday hoteelka Maasoor ee magaalada Hargeysa ayaa maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyay. Ugu horreyntiina waxaa shirka cod gacantaaga lagu ansixiyay xubnaha golaha dhexe ee xisbiga talada dalka Soomaaliland hayay kulmiye. Waa maalintii saddexaad, waana maalintii shirkeenna ugu dambeysay, waana maalin aynu rajaynayno farxad iyo reyrayn inaynu ku kala wada ambabaxno. Waxaynu maanta ajandu inoo ahaa ugu weyni ansixinta xubnaha golaha dhexe loo soo xulay oo aynu filayno tiradoodu inay ahayd 204. Waxaan uga mahadnaqayaa deegaamada dheganugeylka iyo sida ay aanay ugu rafan 204-kii waxaynu haynaa 204 todoba maqan. Todobaduna waa iman doonaan insha allah. Waxa kaloo yana farxada runtii uu dheganugeyl kale ah tiradii loo qoondeeyey haweenka intii inay ka badatay baayaduna wax kale oo weyna in aynu iminka ansixino tirada uun oo ah 204 xubnood oo aynan magacaabin magacyada tirin ayaanu cusan lahayn, maaha magacyo xaadirin mayno, laakiin tiradaasi inay tahay hordhicii waa tirada nambarka tiradii golaha dhexe ee ansixinayay xubnaha dambe. Marka dambe la keeno ilaa hawshoodii bay gelayaani ilaa sabtidana la soxo waxyaala yar cabashooyinkay ku dhex jiray deegaamada ka jira khalalka yar la soxo, ayaanu jeclaan lahayn inaynu u codayno tirada inaynu sidaa ku ansixino 204-ka liiskoodu halkaa yimi oo aan magacyada ahayn laakiin tirada ah waaye. Marka cod baynu u qaadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, waanu jeclahay ina lagu taageero. Marka yaa nagu taageeraya soo jeedinta ayaa qaba? Dejiya gacanta, dejiya, yaa diidan? Inta diida tiriya waayahay. Waxaa fadhiya 806 ergey, 704 soo jeedinta way ogolaatay, 410 way diiday, 110 way ka aamustay. Marka sidaasay noqon doontaa haddii Ilaahay ka dhigo insha allah. Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Soomaaliland Baasha Maxamed Faarax iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayliici. waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxaan hambalyo u tirayaa shacabweynaha Soomaaliland, taageerayaasha iyo xisbiga kulmiye, khaas ahaan waxaa websaydada aan ku wada arkay waxa weeye xisbiga kulmiye wuu baaba'ay, wuxuu qaadayaa meesha udub. Waxaa la yaabay waxa weeye saddex shiro aynu lahayn. waxa weeye kii ugu khilaafka yaraa wuxuu ahaa kan maanta socda. intii horeba waa ka khilaaf badnayd. waxaan xusuustaa shirkii lagu sameeyey ambassador, waxaa lala tartamay Muuse Biixi oo markaa ahaa gudoomiyaha koowaad, ba waxaa kula tartamay, waa lala tartamay kii Buuxo. waad ogeydeen wixii ka dhacay, rag badan oo odayaalihii inay ka soo baxeen oo uusan kulmiya waxba u noqon. waxa weeye kulmiya waa meel la wada, waa xisbi la wada leeyahay. had iyo habeen way khilaaf jiraa, laakiin way khilaafka la dabiyaa. wixii hoggaanka cusubna waxaan u soo jeedin lahayn wixii waxtaba ee kulmiya ka tabtay laga tabatago. waxaa maanta dhammaanteen sharaf iyo gobonimo iyo farxad inoo ah ina maanta inoo soo dhammaaday shirkii weynihii afraad ee xisbiga kulmiye oo si degan oo guul inoogu dhammaaday. waxaan ku kala hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland, dhammaan taageerayaasha kulmiye meelay joogaanba dibad iyo gudo. waxaan kala hambalyeynayaa dhammaan ergada sharafta leh ee maanta kasoo qayb galay saddexda cisho halkan u joogay in xisbiga kulmiye shirweynihiisii qabsoomo. iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. golaha dhexe ama waxaynu haynaa resourceka waddanka aynu haynaa waxaynu wada gaadha maaha, laakiinse waxaynu wada gaadhayaa magac iyo karaamada xisbiga iyo magaciisu naga dhexeeya aynu wada gaadhayaa. marka waxaan leeahay dadka intii carafa ku qoranaba ku qornaanaysaa, intii aana ku qorina waa inuu arkaa in walaashii iyo walaalkii saaxiibkii iyo saaxiibadii in lagu qoray, shalayna qaarba ku qornaa, maantana qaarba ku qormaya,
إن شاء الله برنا قابو قران دونا لكن نسكت تلاسلو اسكو علو ونكسنانو وانين نقول نقولين قف وحيرو حبيرو وعي دريك ينو كل دلينين ينو حس بيسي قيميسا انتا الهاو سو تشوغي ينو قلبي سينو بالمدوكا قالو تاوى يكدق ويكدق يا انتا سيكد وحا شركة سر رسمي او صاحي مدحوينها جمهورية دا سومالي لان موسى بيحي عبدي اهنا قدوميها حس بيقى تلادة دلكا هيا كلمية الهي ما معادله شركة اني سنة وضقابة ياسا افكار الشقة انه موسو بردوية الهي ما معادلنا شركة اني حفظة كلمية امد السومالي لان يخرجوا باقيا ميري جوغان با مركة غراء إنا استعلاها وحبوط قفصانا نبضنا كفرا أضايا وحين مراد حيو صوب رأسي رأيو حاليا باقى لباد صوبار الآن يشويرا كل ميوحي باقى قدر ينبرشد عالمك وحور في عرقه إن قويه قورتيدو أسيحيوي أو ممام سكرراعي أقلبين بقولكي وبقورة حيكي دورشويكا كاسو دي إلى هاي راهو بريو حيك الدرارة غنقرة غرا هو كده وهو بسوي بدبي ويكون هاتسوي غني قرصرو بدبي هالك هو حين هو عضات إنه قبل ما تي موران كي أرد السياسة وهو راه هو فصلية قارة تانا قارة كوتالا حكومة يدوي هلا إن في كده دورشوي كا إذا ورد خوالي بقى نقول ما يحوي سمارلا يحس وعود ريان بشرع عارمك وحان ريان هاي برشيد الصومال الأدوي وحنطاي مرقر واقصان صوت الصناويب ويتركوا ذلك السيين وينبتكوا سعوليين ويهروا مرنا قاليا ميا قوارات يقين عوال باء السنيين ويدوروا شوين ديمقراطية وحركروا جينا السنيين ويحزبات ارتمية السنيين ويخلاف كودة وعيدنا سوري حقلاء دميستين إيرن دعلا يقر سواء قوسي رجلا ما قروا وحروا رأي مقبة الصومال عارم كتاسة ودريسة حقا يكون هذا قوس يعني سيام بدرسة بيروها يقول هو حريق وصار تلفزيون كيستار هرجيسا.